maanta waxa dhacay waxaan fiicnayn wax laga naxo waxaan ka gudubnay waa maanta dhacday askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu aad bay u badan yihiin dad badan aad u badan weeye hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn laakiin boqolkiiba 99 ciidamadeennu dhifayskay ku jiraan dagaalkay ku jiraan dhaxantay taagan yihiin jihaadkay taagan yihiin shacabkooda ilaaliyaan shacabkooda difaacaan allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha nolol ilaaliyeen waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii ilaahay ha siiyo laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin dowlad waa doorateen annagu maxoog baan ku nimid annagu rabitaankiinaan ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inu gacantiis ku qaata ma aha inuu hantida shacabka soomaaliyeed burburiya ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya ma aha annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa shabaab cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan ay ka dhigaan askarta soomaaliyeed ciidanka qalabka sida soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u nahaynin ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin sharciguu hortegi wuxuu shaqaysuuna leeyahay meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah meeluu ku dhinto heli maayo meeluu gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaala ma aha inay magaxumo siiyaan askarta ma aha inay magaxumo siiyaan dowladnimada soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayaro gudaan taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad taayiradi ah oo kaligiistali ah annagu banihin kaligiistali banihin rabitaankii baan ku nimid markaan imaanayna saad noo soo dhawayseen waa ogadeen markii nala doorteen waana taageerteen haddana ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihin maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay dowlad nadiifa weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaalad ku dadaasho waaye dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo 3 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inay sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhumanayaan magac naga hadlayn maayaan gacan biras kaga qabanaynaa ha u dulqaadanina hana yeelina in lagu soo dhex dhunto cadowga waa la dagaalaynaa balnaanka ciidamada qalabka sida ay kula dagaalamayaan
goobo iyo aagaan ka qabsannay waana siyeeriyanaa waana ku daba jirnaa ma aha intay na soo dhabamaraan oo dadka isku dhexgaliyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintaan oo kale ma yeelayno dowladnimadana dib loo dhigo ma yeelayno dowladnimadana dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay hadda aan cagta saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumarka inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay bacsanayaan waxa u haaroo keliya inay ku soo dhexdhuuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama naqaano laakiin wuxuu aaminsan yahay israel maaha wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani waddadii caddeedii cagta saartay mana soo noqonayso waa soconnay ummadda soomaaliyeed way socotay horaan soconaynaa ma maqlaysaan horaan soconaynaa ummaddeena iyo shacabkeena u adeegaynaa nabad baanu keenaynaa nolol yaanu keenaynaa shaqooyin yaanu abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa ogtihiin qabiil iyo qabyaalad yaan danniga kuu sheegin dalleeyaysan daniga kuu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo soomaaliya maanta meeshay tala dhigay waa dalley siyaasadeed waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan imisaa maanta qabiil looga dhimatay imisaa qabiil oo soomaaliya ku dhimata maanta oo dhulka hoostiisa ku jira yaa magacyooda yaqaana hooyadii gabladka keliyaa taqaana bes waa lagu soo moodi annagu ma ogolaanayno wiilal soomaaliyeed dhalinyaro ah gabdha soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro mustaqbalkooda lagu cayaaro wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay mana ogolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna waxaan idiin ballan qaadaynaa oo ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada soomaaliyeed dowladnimada soomaaliyeed sharafka soomaaliyeed wallahi gacnaada ayaan ku qabanaynaa wallahi baa idinkugu dhaartay cidduu raba ha ahaado waxaa ballan nagu ah oo ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya idinkoo dowladdiina taageera ma taageeraysaan dowladdiina ma istaageeraysaan idinka horumarkii ma taageeraysaan nabad iyo nolol ma taageeraysaan wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu maanta waxaa dhacay waxaan ficnayn wax laga lexo waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu aad bay u badan yihiin dad badan aad u badan weeye hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn laakiin boqolkiiba 99 ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan dagaalkay ku jiraan dhaxantay taagan yihiin jihaadkay taagan yihiin shacabkooda ilaaliyaan shacabkooda difaacaan
الله ونحرسته لبدي ويل مانتا نغنتي oo gacanteena ku baxay oo ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha noo ilaaliye waxaan u tacseenayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacseenayaa ilaahay iyagana jannadii iyo naxariistiisii ilaahay ha siiyo laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin dowlad yaa doorteen annagu maxoog baan ku nimid annagu rabitaankiinaan ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharci inuu gacantiis ku qaata ma aha ma aha inuu hantida shacabka soomaaliyeed burburiya ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya ma aha annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa shabaab cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan ay ka dhigaan askarta soomaaliyeed ciidanka qalabka sida soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u lahaynin ka yeeli mayno ninkii ciidan ah oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin sharcigu hortegi wuxuu shaqaystuuna leeyahay meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah meeluu ku dhinto heli maayo meeluu gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaala ma aha inay magaxumo siiyaan askarta ma aha inay magaxumo siiyaan dowladnimada soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayaro gudaan taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad taayirani ah oo kaligiistali ah annagu banayn kaligiistali banayn rabitaankiinaan ku nimid markaan imaanayna saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen markiina la doorteen waana taageerteen haddana ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay dowlad nadiifa weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaalad ku dadaasho waaye dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo 3 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan gacan biras kaga qabanaynaa ha u dulqaadanina hana yeelina in lagu soo dhex dhunto cadowga waa la dagaalaynaa balnaanka ciidamada qalabka sida ay kuwa dagaalamayaan goobo iyo aagaan ka qabsanay waana siyaariyanaa waana ku daba jirnaa ma aha intay na soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintaan oo kale ma yeelano dowladnimadana dib loo dhigo ma yeelano dowladnimadana dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumarka inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan laakiin mudaaharaad aan sharciyaysnayn
مظاهرات لوgu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelanno ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax looga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan waxa uu haareeyo kaliya inay ku soo dhuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama naqaano laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaam ma ah wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani wadadii caddeed ay cagta saartay mar soo noqonayso waa soconnay ummadda Soomaaliyeed way socotay horaan soconaynaa ma maqlaysaan horaan soconaynaa ummaddeena iyo shacabkeena u adeegaynaa nabad baanu keenaynaa nolol yaanu keenaynaa shaqooyin yaanu abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa waqtigiin qabiil iyo qabyaalad yaan baniga kuu sheegin dalleeyeysan baniga kuu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meeshay tala dhigay waa dallay siyaasadeed waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan imisaa maanta qabiil laga dhibatay imisaa qabiil Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira yaa magacyadooda yaqaana hooyadii gablanta kaliyaa taqaana bas waa lagu soo moodi annagu ma ogolaanayno wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro ah gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu ciyaaro mustaqbalkooda lagu ciyaaro waqti intuu naga lumi karo waa naga lumay mana ogolaanayno cid ku ciyaarta mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeena dhalinyaradeenna waxaan idin ballan qaadaynaa oo ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliyeed sharafka Soomaaliyeed wallahi gacana ayaan ku qabanaynaa wallahi ma idin kugu dhaafay ciddii rabaa ahaado waxaa ballan lagu ah oo ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya idinkoo dowladdiina taageera ma taageeraysan dowladdiina ma istaageeraysaan idinka horumarka ma taageeraysaan nabad iyo nolol ma taageeraysaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxa dhacay waxaan fiicnayn wax laga lexo waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu aad bay u badan yihiin dad badan aad u badan weeye hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn laakiin boqolkiiba 99 ciidamadeennu dhifayskay ku jiraan dagaalkay ku jiraan dhaxantay taagan yihiin jeedkay taagan yihiin shacabkooda ilaaliyaan shacabkooda difaacaan allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha nolol ilaaliyeen waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii ilaahay ha siiyo laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin dowlad yaa doorateen annagu maxood baan ku nimid annagu rabitaankiinaan ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaata ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda ma aha in cadowga aan la dagaalayno
oo argagixisada ah inuu gacan siiyo maaha annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa shabaab cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u lahaynin ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin sharcigu hortagi wuxuu shaqaysuuna leeyahay meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah meelu ku dhinto heli maayo meelu gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaala ma aha inay magac xumo siiyaan askarta ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayiro gudaan taayiradu macnaheedu waxay tahay waxa joogta dowlad taayirani ah oo kaligiistani ah annagu banin kaligiistani banin rabitaankiina ku nimid markaan imaanayna saad noo soo dhawaysay waa ogeedeen markii nala doortay waana taageerteen haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersiin maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersiin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay dowlad nadiif ah weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaalad ku dadaasho waaye dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo 3 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inay sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan gacan biras kaga qabanaynaa ha u dulqaadanina hana yeelina in lagu soo dhex dhunto cadowga waa la dagaalaynaa balinaanka ciidamada qalabka sida ay kula dagaalamayaan goobo iyo aagaan ka qabsanay waana siyeeriyanaa waana ku daba jirnaa ma aha intay la soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintaan oo kale ma yeelano dowladnimada dib loo dhigo ma yeelano dowladnimada dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku raahdaa dhibaatooyin aad fara badan waa u soo marnay hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumarka inaan hogaaminno oo aad biri soo doorataan laakiin mudaharaad aan sharciyeysnayn mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelano ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay bacsanayaan waxa uu haareeyo kaliya inay ku soo dhuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama naqaano laakiin wuxuu aaminsan yahay islaam maaha wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani waddadii caddeed ee cagta saartay mar soo noqonayso waa soconnay ummadda Soomaaliyeed way socotay horaan soconaynaa ma maqlaysaan horaan soconaynaa ummaddeena iyo shacabkeena u adeegaynaa nabad baanu keenaynaa
nolol yaanu keenaynaa shaqooyin yaanu abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa ogtihiin qabiil iyo qabyaalad yaan baniga kuu sheegin dalleeyeysan baniga kuu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo soomaaliya maanta meeshay tala dhigay waa dalley siyaasadeed waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan imisaa maanta qabiil looga dhimatay imisaa qabiila soomaaliya ku dhimat maanta oo dhulka hoostiisa ku jira yaa magacyooda yaqaana yaa yaqaana hooyadii gablanta kaliyaa taqaana bes waa lagu soo moodi annagu ma ogolaanayno wiilal soomaaliyeed dhalinyaro ah gabdha soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro mustaqbalkooda lagu cayaaro wakti intuu naga lumi karo waa naga lumay mana ogolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeena dhallinyaradeenna waxaan idiin ballan qaadaynaa oo ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada soomaaliyeed dowladnimada soomaaliyeed sharafka soomaaliyeed wallahi gacnaada waan ku qabanaynaa wallahi baa idinkugu dhaartay cidduu rabaa ha ahaado waxaa ballan lagu ah oo ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya idinkoo dowladdiina taageera ma taageeraysaan dowladdiina ma istaageeraysaan idinka horumarkii ma taageeraysaan nabad iyo nolol ma taageeraysaan wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu maanta waxaa dhacay waxaan ficnayn wax laga naxo waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu aad bay u badan yihiin dad badan aad u badan weeye hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn laakiin boqolkiiba 99 ciidamadeennu dhifayskay ku jiraan dagaalkay ku jiraan dhaxantay taagan yihiin jeedkay taagan yihiin shacabkooda ilaaliyaan shacabkooda difaacaan allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha nolol ilaaliyeen waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii ilaahay ha siiyo laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin dowlad yaa doorateen annagu maxood baan ku nimid annagu rabitaankiinaan ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaata ma aha ma aha inuu hantida shacabka soomaaliyeed burburiya ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya ma aha annagu hal cadow aan leennahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa shabaab cadowgaas inay ku soo dhex dhuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan ay ka dhigaan askarta soomaaliyeed ciidanka qalabka sida soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u nahaynin ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin
sharcigu hortagi wuxuu shaqaystuuna leeyahay meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah meelu ku dhinto heli maayo meelu gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaala ma aha inay magaxuma siiyaan askarta ma aha inay magaxuma siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayiro gudaan taayiradu macnaheedu waxay tahay waxa joogta dowlad taayirani ah oo kaligiistani ah ama banin kaligiistani banin rabitaankiina ku nimid markaan imaanayna saad noo soo dhaweysay waa ogeedeen markii noo doortay waana taageerteen haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersiin maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersiin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye ama madaxweynaha ka ahay dowlad nadiif ah weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaalad ku dadaasho waaye dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo 3 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inay sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhexdumanayaan magac naga hadleen maayaan gacan biras kaga qabanaynaa hawadu qaadanina hana yeelina in lagu soo dhexdunto cadowga waa la dagaalaynaa balnaanka ciidamada qalabka sida ay kula dagaalamayaan goobo iyo aagaanka qabsanay waana siyeeriyanaa waana ku daba jirnaa ma aha intay la soo dabamaraan oo dadka isku dhexgariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale ma yeelano dowladnimada dib loo dhigo ma yeelano dowladnimada dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay hadda aan cagta saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumarka inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan laakiin mudaharaad aan sharciyeysnayn mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelanno ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax looga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay bacsanayaan waxa uu haaro kaliya inay ku soo dhuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama naqaano laakiin wuxuu aaminsan yahay israel maaha wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani waddadii caddeed ee cagta saartay mana soo noqonayso waa soconnay ummadda Soomaaliyeed way socotay horaan soconaynaa ma maqlaysaan horaan soconaynaa ummaddeena iyo shacabkeena u adeegaynaa nabad baanu keenaynaa nolol yaanu keenaynaa shaqooyin yaanu abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa ogtihiin qabiil iyo qabyaalad yaan bannigi kuu sheegin dalleeyaysan bannigi kuu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa dallay siyaasadeed waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan innisaa maanta qabiil looga dhibatay